qaar ka mid a salaadiinta iyo madax dhaqameedka gobolka Sinaag oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Xirigaabo ayaa waxay cabasho xoogle ka muujiyeen shirkad la sheegay inay macdanta ka qoto waqooyiga gobolka Sinaag, iyagoona fariin iyo baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo cid kastoo ku shuqulle uuna ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Sinaag. Waa ay ugu baaqeen inay si degdeg ah u soo farageliyaan hay-addan ay sheegeen inay macdan qodista ka wada waqooyiga gobolka Sinaag, iyagoo amuuraasi ka hadlaya madax dhaqameedkaasina waxa ay yidhaahdeen isugu nimi oo baaq aanu ku qabanayno kaga hadlayno shirkad la yidhi waxay timid dalka oo macdan baadhis ah. Marka waxa dhacday xoolihii ay dhaqanayeen oo ahaa in halaa iyo in haddii ay beenkeeda aaliya in la yidhi meeshii waxa laga baadhayaa macdan, marka macquul maaha. Waxa weeye waxaanu leenahay xukuumadda haddii meesha meel macdaneed laga dhigayo waxa ka horeeya horta dadka in la meelayo oo dadka qosho loo sameeyo. Laakiin inta laysaga yimaado in la yahdo ka bayra macdan baa daabka ku fadhidaa maa la baxaynaa intii aa fadhideen, wax suurtagala maaha. Hadday shirkadda tahay iyo hadday tahay xukuumaddaba waxaa loo baahanyay in qorshe horta loo dejiyo dadkii. Waxa weeye dadweynihii iyo dadkii shirkadda ka soconayay ama waday iyo dadweynihii way ishor fadhiyaan. waxaanu baaq ugu direynaa xukuumadda Soomaaliland, waxaanu baaq u direynaa ninka la yahdo guddoomiyaha gobolka oo wakiil ugu aaday madaxweynaha gobolka, waxaanu baaq u direynaa haddii ay beedankeeda wasiirka wasaaradda macdanta, waxaanu baaq u direynaa madaxweynaha laftiisa Mudane Muuse Biixi Cabdi. waxaanu leenahay meeshii dadkii hadduu ka hor yimi oo la diido ay dantoodana tahay xaqna ay u leeyihiin dadku aanay khadanayn shirkadda horta halkeedaan lakaga cushay ka timi. Marka hore dulmanayaasha ay shirkaddaasi ku soo duushay waxaanu leenahay si khataraba laysu hor fadhiyaa, niman dowladda u shaqeeyaana waa wataan oo waana sitaan. waxaanu leenahay hanala ka soo gaadho haddaanu shabciga rugay ilaa carar ku noolnahay. waxaan leedahay shirkadda iyo hawshaa laga qabanayo guriga la yidhaahdo rugay lagu soo duulay waxaan leeyahay ma ogolin. dowladduna waa inay naga qabato, waa inay xoog naga saarto. ay joogaa shirkaddaasu timi amar la'aan bay ku timi. hadday ku timina amar la'aan bay iyadoo aanay dadkii isugu yeedhin oo wax ka dhaadhicin dhulkii ku qoday. waa xoola dhaqato dadku, xoolii baa ku qubtay, dhulkay qodeen xoolii baa ku qubtay, dadkiina waa ku dhacay, jidadku ayay qodeen, shaqadiina waa wadaa, amar la'aan bay ku wadaa. waxba lama heshiin, waxaanu been bay sheegeen. guddidii tagtay baan ka ahay anigoo Aadan Cabdicali ah, heshiis kama dhicin, lamana heshiin amar. annana hubkii markii la soo qaatay waanu joojinno, nabadgelyo darteed waanu joojinno. waxaanu leenahay anigu aan koobi karaynin laamaha dowladda madax iyo majinba waxaan leeyahay naga soo gaara arrintaas. shirkadda Timimayr iyo Xirigaabo intuu dhexaysa waxaan ka hadlayaa dowladda nabadda badbaadisa haddii aanayna soo gaarin wax aldabadeeda la soo qaban baa ka soo bixi doona. waxaanu leenahay si degdega nooga rar haddaan raali weydo dowladda iyo barasaabkana waxaanu leenahay si degdega oo dhaqsaan noo soo gaara. xaaladda ka taagan xeebta Mayr ilaa iyo goobta la yidhaahdo Ceeldibir ilaa iyo Rugay iyo aagaarka ku dhow, taasoo ay keentay shirkadda Timi iyadoo aan heshiis dhicin oo aan lagu heshiin oo dhowr meelood la kala fadhido, waxaan maqlayaa hadalkayga waan soo gaabinayaaye. saxaafad baa la qabtayoo rag baa waxay ku baaqayaan oo saxaafadda ka sii daayeen waa lagu heshiiyey oo waa la shaqaynaya. wax alle wax ka jiraa ma jiraan jirto. annagoo cuqaashii ah oo nabadgelyadii ka shaqaynayna in cid kale oo siyaasiyiin tiraahdo annagaa nabadgelyadii ka shaqaynay, annagaa dadkii heshiisiinay, annagaa shirkaddii wax ka qabannay been bay sheegta. annagu cuqaashii joogtay baanu nahay, cid ku heshiisay ma jirto, cid isugu timi ma jirto. waxaanuna leenahay oo guddoomiyaha farayna waa adigii guddoomiye nagu soo maray meesha. Maxamed Tirike, Bulshe TV.